daweyno odayaasha raaceen aan ku tilmaamay wixii tagay ilow oo tilaabada tilaabada hore u qaado la talaabso tiknoolajiyada casriga ee Afgai Technology tabta calin iyo tijaarati ay haataba website tayaysan bay ku taabaqadeen hadii aad tabayso in lagu taago website ku gaar ah toos u gaar Afgai Technology oo tii aad rabto ka dooro hormarkii la tiigsaday hadda tubaalis la heli tijaarnimo ee adeeg tiknoolajiyado la taabado kor Afgai Technology leh takatakama ee Afgai Technology toosalon ku maqsuudi tiknoolajiyada ki sahlay tartiib link nabsidi Afgai Technology tabiir tiknoolajiyada ka taqsusay aqoontii tuun aan hayna wal tarshol hubo kinka diyaar ee Afgai Technology hadda soo dalboy ti adafadaas dhisawka naqshadayowka ee qurxinta website ka ayadoo la adeegsanayo tiknoolajiyada ugu dambeysay ee content management systems sida Joomla WordPress Drupal Magento HTML5 iyo wixii la mid ah website ganacsi shop online dugsi quraan online wararka jaamacadaha iyo hay'adaha NGO-yada iskuulada iyo wixii la mid ah sameynta logoyinka iyo boorarka hagaajinta video-yada dhisidda live radio and live stream duubinta iyo debinta wareysiyada iyo xafladaha intaas iyo in ka badan waxa kuula diyaar ah Afgai Technology taaso wali bakinsi dheerta in dalabka la keenka suubiyo waqti yar iyo nin wali baqiimi ee jaban wali faafaintaas dheer kula xiriir maamulaha shirkadda mudane Maxamed Ibrahim Amase Sharif Takar ama in waanada shale www.afgaitechnology.net ama taleefanada amu kula hariir xarunta dhahay ee Afgai Muqdisho balaas 2522 ilaa 1900 balaas 2522 ilaa 3400 ilaa 2000 ilaa ma oo ay xarunta Hargeysa